xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee ka tirsan xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa xarimo sharafeed hoteel guuleed ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada qoroliga diwaada ama gooye oo dhowaan ku soo biiray xisbiga muxaafadka ee kulmiye, xarimo sharafeed kadib waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha xildhibaanadani ku soo biiray xisbiga kulmiye. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Daahir iyo Xasan Shahar iyo xildhibaano kale iyo xubno ka tirsan xisbiga kulmiye, waxaana yidhaahdeen xarimo sharafeedkeenani wuxuu daaran yahay nimanka qiimaha badan ee xildhibaanada ee ku soo biiray xisbiga kulmiye ee ka soo baxa xisbiga Wadani, inaan idiin soo dhoweyno si milga iyo qiimo leh oo aad naga mudan tihiin. Runtii waxa weeye deegaan ballaadhan baad ka soo jeedaan, taageero badan baad ka wakiila tihiin oo aad hormood u tihiin. Sharafeedkeenani wuxuu daaran yahay nimanka qiimaha badan ee xildhibaanada ee ku soo biiray xisbiga kulmiye ee ka soo baxa xisbiga Wadani, inaan idiin soo dhoweyno si milga iyo qiimo leh oo aad naga mudan tihiin. Runtii waxa weeye deegaan ballaadhan baad ka soo jeedaan, taageero badan baad ka wakiila tihiin oo aad hormood u tihiin. Waxaynu caan ku nahay waxqabadka iyo horumarka dalkeenan. Waxaynu arkaynaa wax badan oo xisbiga kulmiye dalka ka qabta. Waxyaalaha uu dalka ka qabta xisbiga kulmiye run ahaantii ma soo koobi karno. Dadweynaha reer Hargeysa, waxaan leeyahay caasimadu maanta waa 8 degmo weeye. Ninka hankiisii ka hagraday dadweynihii uu isagu codka ka doonayay inuu u baaskareeyo xeerkii caasimadda Soomaaliland ee caasimadnimadeedii ka hor istaagay 8 sannadood hortaagnaa, ee xildhibaanada golaha baarlamaanka intaas oo jeer loogu marti qaaday seminaar la doonayo in xeerkaa lagu baaskareeyo, intaas oo jeer ciro lagala fadhiistay qodobka xildhibaanada ah ee reer Hargeysa ee xildhibaan Xasan Shaar ka mid yahay, Axmed Daahir ka mid yahay, xildhibaan Ageer ka mid yahay, casumay xildhibaanadan inagu soo diga rogtay. Runtii xisbiga kulmiye waa xisbi weyn oo guuna. Inagu ma nihin xisbi imika dhashay oo fadhi barada sida Wadani oo kale. Xisbi waxaanu nahay guuna muddo dhowr 10 sannadood ah maraya, 8 sannadood ama 10 sannadood mucaarid ahaa, imika muddo 6 sannadood iyo barana xisbi xaakim ahaa. Waxaan halkan horta ugu baaqayaa guddida heer gobol waqtigii sameeyey bada saabkii hore ee Boorama ee dal iyo dibadba dunyo looga soo dirayay inay maanta iyaguna tii lagu lahaa ay maanta gurmadkii soo fidiyaan. Waxaan aaminsanahay weli waan qaabinay reer Awdal, baasha dhagumay dhigin ilaa gabilay waxay ahayd inaan hore u soo gurbino sidii la noogu soo gurmaday. Waxaan leeyahay abaarta maanta taalla, hadday saddexda xisbi tahay, hadday tahay qurba jooga, in maanta sidii tii hore loo sinaa horta loo gurmado waa waajib. Dhinacoodayguna waxa halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada qoroliga diwaada ama gooye, waxaana yidhaahdeen maanta qada sharafta inoo sameeyeen iyo macsuumaddan waxaan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waa mid deena ka dhaxaysa, waa mid qiimo iyo sharaf idin leh, waa mid aad u tihiin golaha deegaanka Soomaaliland oo dhan dee madaxdii. Runtii waxa weeye dashalay halkan inu joognay, xaflad baad halkan noogu qabateen, xisbigii kulmiye aanu ka mid noqono soo galay oonu ku soo birhaanaga iyo taageerayaashayadiiba. Runtii waxa weeye waanu fahansanno, waanu ognahay xisbiga kulmiye kii ugu soo horreeyay nooga soo horreeyey iyo kaayagii shalay yimiba inay u siman yihiin waanu ognahay. Waxa weeye runtii hawl baynoo wada taalla, shaqaynoo wada taalla, minbar ilaa galbeed hawsha hareeraha aynu isqabsanaynaa. Idinka mahadcelinaya sida kartida leh ee aad dadaalka ugu jirtaan xisbigii kulmiye. Runtii waxa weeye taladii xisbiga kulmiye kusoo bixi jiray waa haysaan, oo qof kastoo kulmiyaha meel uu joogo ayuu dadaalka galaa sidaynu naqaanay. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.